laxsan gurida ka soo wareegtay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xirobeen gumeystay talyaaniga isla markaana ay midoobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya 1906kii maanta kala kowdii Luulyo munaasabada lagu weynaynaya ayaa caawa halkaan oo aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu qabtay munaasabada waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan kamid ka mid ah xildhibaanay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo bulshada rayidka ugu horeyn saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 72aad booliiska iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay taariikhda maanta oo kale caawa waxaa habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay midowday gobollada waqooyi gobollada koonfureed ay midoobeen ee la saaray caalanka shanta geesle jamhuuriyadda Soomaaliya caanka ay ku tahay caalankan waxaa keenay oo dhaliyay 13 nin oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa habeenkii ugu horreysay ee la yegleelo dowlad Soomaaliyeed marka waxa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu fadhidaa qaybo aad iyo aad u sareeya runtii caawa farxaddayda ma soo koobi karo maadaama ay tahay kowdii Luulyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qiimo u leh wasiirka xayanka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqare oo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta kowdii Luulyo waa maalintii xorriyadda Soomaaliya isku darsankii labada gobol waa lixdan guuradii caalanka Soomaaliyeed laga joogo waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo caawa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare waxaan idin ka sii daasalaan wuxuu aada u danaynayay inuu ka soo qayb galo xanuun awgiis ayuu ku baaqday wuxuuna idin leeyahay hambalyo maanta waa maalin weyn waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay gacanaha isqabsato waxay u baahan tahay sidii xornimada lagu keenay inay dib u eegto iyo wixii loo soo maray waxaan leeyahay ummadda Hirshabeelle iyo gaar ahaan reer Hiiraan waxay u baahan yihiin inay is-cafiyaan gacmaha isqabsadaan dib u heshiisiin dhaba la sameeyo waxaan ugu baaqayaa duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba inay u istaagaan xilligii waxaa la joogaa ummadda Soomaaliyeed ay wax wada qabsan lahayd iswada cafin lahayd guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Dayti Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ugu hambalyeeyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle munaasabadda kowdii Luulyo asagoo dhinaca kale guddoomiyaha bulshada reer Hirshabeelle ee gobolkan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada isdhexgalka bulshada caawa waa kowdii Luulyo ama kowdii Juulaay hadba sida loo yaqaan waxaa la yiraahdaa waa maalintii Soomaaliya ay midowday South Soomaaliyana xorriyadda ay qaadatay runtii waa maalin farxad leh marka dhinaca laga eego dhinaca kale marka laga eegana marxaladda aan ku sugannahay iyo siyaabaha wax yihiin markaad eegto aniga intaasaan ma caawa idu kula dardaarmayaa culimada Soomaaliyeed ee joogta magaalada Beledweyne door muhiim ay ku leeyihiin inay doorkooda ka qaataan Cabdishakuur Maxamed Xasan Sub TV Beledweyne PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg appka PC